kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkeenna iyo maqalkeenna idiin soo gaarayo idilahaantiin waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka la hadal dhakhtarka. mar kale is aragti wanaagsan alaaba daawadayaal dhegeystayaal barnaamijkan la hadal dhakhtarka toddobaadkii mar ayaan idiin soo saarnaa waxaan idinkugu soo baahinaa macluumaadka ku dahaaran ama ku gadaaman caafimaadka mowduucyada ay bulshada u baahan tahay inay wax badan ka ogaato. Mahadaa ka gaarto toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah doctor Subeyr Axmed Barre oo ka howlgala isbitaalka lagu magacaabo Cosoble Specialty Hospital. sidoo kale dhakhtarka waxa uu darajada koowaad ee jaamacadda ku diyaariyey waddanka Jeynaha, kulliyadda MBBS ama Bachelor of Medicine and Surgery ayuu ka diyaariyey. Sidoo kale waxa uu takhasuskiisa ku sameeyey dhakhtarka oo master degreega isla waddanka Jeynaha ayuu ku sameeyey, urology ayuu dhakhtarku ku takhasusay. Waa dabcan haddii aan si kale u dhahno cudurrada ku dhaca kaadimareenka iyo taranka ragga ayuu dhakhtarku ka diyaariyey takhasuskiisii. magaalada Muqdisho isbitaalka Cosoble ayuuna hadda ku shaqeeyaa oo damcan muddana uu ku shaqeynayay. mowduucaas ayaan maanta wax badan ka ogaan doonaa haddii eeba uu raalli ka noqdo. anigu maxamed cabdulaahi ayaa barnaamijkan la socodsiinayay. mar kale kusoo dhawaada markaan waxaan kusoo dhaweynayaa muuqbahayaha iyo codbahayaha shabakada warbaahinta Shabeelle dr Subeyr Axmed doctore, waa kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan, bal soo dhawow marka hore. aad iyo aad aa umahadsan tahay. jazakallah khayr maxamed. waa dhowahay runtii aad aa uga mahad celinaa shabakada warbaahinta Shabeelle barnaamijyada aan maarkan oo mufiidka ama faa'iidada u leh bulshada iyo dadka hadii goor la wadaagaan. waana ku dhowa doctore, sidaan oo kale barnaamijkan aan uga casuunaa dhakhaatiirta annagoo aad u tixgelina dhakhaatiirta takhasuska ah, maadaama dunyada aysan jirinin shaark walba isu gashada hen walba oo wax u gaar ah oo ku takhasuso si marka bulshada u haqabtar fiican ay u helaan. ayaan maaragtay waana soo gaartaa bogaadinta dhakhaatiirta bulshada Soomaaliyeed ku taxan TV idaacaddaba. mowduucyada sidaan oo kaleeto ayaan hadba mid miiska ugu soo saarnaa, bulshadana aan fursad u siinaa inay aragtinala wadaagaan. talan la-aanta ragga ayaan ka hadlaynaa dhakhtar, bal mar kale anoo kusoo dhaweynaya waxaan rabaa inaad sharaxaad guud naga siisid taran, inaad marka hore noo sharaxdid kadibna taran la-aanta aan u gudubno. soo dhawo mar kale. aad iyo aad aa umahadsan tahay maxamed. runtii markii taran laga hadlo oon yani si luuqad sahlan marka lagu yihaahdo waxa waaye in yani ilmo la reebo waaye oo labadii qof lamaanihii maarkino ilmo ay reebaan oo maarkino ubad ilaahay uu siiyo si taran maarka loo yihaahdo. marka si guud haddii loo sheego labada qof oo isla jooga markii maarkino ilaahay haduu ugu deeqo maarkino ilmo markii muddo isla joogaan dabcan taam xadidinaa jiro maarkino tacriif medicali maarkino ku habboon hadduu ilaahay ilmo siiyo maarkino tarankooda waa caadi waaye. markii laakiin ilmo ay gafaan ayaa markaas waxaa imaanaysa maarkino taran la-aan ama maarkino dhibaato caafimaad inay jirto. marka in gabadhii wiilkii isguursaday ama hooyadii abbi isguursaday ay owlaad dhalaan ayaa taran ah waya. marka taran la-aantu maxay tahay marka? dabcan mowduucan si haddii loo firinanka soomaali ahaan waa mowduuc xasaas ah waaye. badanaa soomaalida waxaa maarkino dhaqan ahaan ku badan in markii la yidhaahdo maarkino taran ama ubad in dumarka loo saarayo oo wixii qalad ka yimaadana maarkino ay dumarka qaataan ee ragga bannaanka ku dhacaana maarkino ayagase wax dhiba aysan dhankooda ka jirin. laakiin cilmiga markii loo kaco maarkino baaritaano badan la suubiyey waxaa la ogaaday dhibaatada oo taranka ah in maarkino dhexda lagu qaybsanaayo oo boqolkiiba kontonna ragga ay maarkino dhibaatada ay leeyihiin boqolkiiba kontonna ay dumarka leeyihiin aysan maarkino ahayn cudur dumarka keliya gooni ku ah. tusaale ahaan sida saxda ah markii loo dhigo yacni waxaa jiro boqolkiiba afartan ragga keliya ayay dhibaatada ka timaadaa, boqolkiiba afartanna dumarka keliya ayay ka timaadaa, labaatanka soo hartayna waa la wadaagaa. marka qiyaastii marka boqolkiiba konton ragga macnaha dhibka inuu yimaado lug ayay ku leeyihiin halka maarkino dumarkana ayagana qaybtooda ay leeyihiin. marka ma ahan maarkino dhibaato dumar bis ma ahan in maarkino hadda shabakada warbaahinta Shabeelle waxaa uga faa'iidaysanaynaa in dadka Soomaaliyeed la ogeysiiyo
in cudurka tara la'aanta ama laakiin yaani dhalmada dib ka yimaado inay dumarka bis gooni u aheen ee ragana ba ka dhibaatada qayb ku leeyihiin in waxyaabo waxa jira ee Soomaalidu iska aaminsan tahay laakiin aan ahayn scientific evidence base ama wax cilmiyan ku bis gareysan in aragtida aad sheegay sidoo kale ta ayaa kamid ah in waxaa dhacda mararka qaar in uu gabar ama wiil ay isguursadaan markii la isguursadeena haddii awlaad la kala waayo in ciladdu ay tahay sidaas sheegtay gabadha uun bes maxay tahay laakiin aragtida ka dambeyso dadku inay saas iska dhaadhiciyaan waxa ka dambeeya maxay tahay dabcan markino yani su'aashaas waa su'aal markino qaybteeda ka baxsan oo markino qaab iskala u dhigan laakiinse markii loo kaco yani taranka dib ka yimid salaahan waxaa la rabaa mudda jirto salaahan labada qof lamaanaha waa inay isla joogaan muddo ku siman sanad yani muddo ku siman sanad waa inay isla joogaan ee galmadiina markino joogto ay tahay ayo markino wax dhib ah oona jirin kadib markaas sanad kadib markii ay isla joogaan lamaanihi hadii wax u wad imaamayo markaas ayaa loo qaadanaya inay cilad jirto dabcan ciladan markino labada dhinac san soo sheegnay labada dhinacba waa ka imaan kartaa laakiin markino markii loo fiiriyo in Soomaalida ay ama yaani kasoo qaadan kale waxaa jiro xoogaa degdeg ah jiro waxaa laga yaabaa wiilkii inuu markino family markino dadka qoyskii ay culays saarayaan waxaa dhaqan aanaga nagu badan in qofkii markino markuu guur galo bilaha ugu horeysa bil leeyahay markino kheyr sheeg wax ma jiraan yaani isbeddel ma jiraa in la leeyahay marka waxaa la rabaa in waqti la siiyo odii ugu yaraan markino sanad in la siiyo la rabaa dhibkana markino hadduu dhib yimaado ilaahay dhibba keene waa la wadaagaa wax gabdhaha gooni ah ma ahan dadkana inay saas ogaadaan markino rajeynaya duu ilaahay waye mowduucan intaas u gudagelinaa doctor in waxna su'aal waxay noqon doonaan kuwo dadka bal aragtiyaha ay qabaan aan kuwo daraseyno oo wax ka dhahayno iyo kuwo cilmi ahaan ku quseeya in maxay tahay waxyaabaha sababay waxaan dii waxay kala yihiin laba sababood dabcan ay leeyihiin waxna waa xanuuno iyo cudurro iyo qofkan waxyaaba ka dhiman waxna wax ilaahayba uusan u qorin qofkan inuu helo marka adiga hadda maanta kuma weydiineyno in xagga alle midda ka qoran kuma weydiineyno laakiin midda caafimaadan ku weydiineyna aada u maasan tahay markii cilmiyan loo kaco dabcan saas eegta markino ubad ilaaha bixiyo markino daawo iyo daawo la-aan midna kuma yimaado markino qur-aankan markino waa ku caddahay ubad ilaaha bixiyo ilaahay markino ubad rag uu siiyaa ilmo wiilal uu siiyaa dabcan markino gabdho uu siiyaa qaarna waa iskugu daraa qaarna wuxuu ka dhigaa markino ilmo la-aan uu ka dhigaa xikmad asaga markino uu ogyahay ayuuna saas u sameeyaa markii loo kaco markino caafimaadka maxaa keena dhalmo la-aan maxaa keeno inuu qofkii yani siiba anaga mar mawduucin waxaan ka hadlaynaa ragga kan ku timaado ma yani maxaa u sababa yani sababo badanay leedahay waxaa lagu soo koobi karaa laba qaab mid waa markino dhib ka jira warshadii soo saari lahayd markino shahwada soo saari lahayd ayaa dhib ka jira midna waxa waaye waxaa dhib ka jiraa marinkii ay shahwada mari lahayd tuubadii qaadi lahayd ayaa dhib ka jira yacni guud ahaan maxaan ku yidhahdaa intaasaa loo qeybiyaa laakiinse markii loo fiiriyo kasoo qaado kale warshadda dhibka markino soo saaraysa dabcan warshadda waxaan ka wadnaa markino shahwada waxaa ka mas-uul inay soo saarto xaniyaha dhanka ragga marka laga hadlaayo marka dhibaatooyin markino kala duwan oo markino wajiyo badan leh ayaa sababi karo in markino warshaddii ay khalal ku yimaado ee shahwadii sidii loo soo saaray markino aysan noqon dabcan waxaa dhici karta shahwadii inay qayb ahaan soo saarto warshaddii laakiin ay isku filnayn ama waxaa dhici karta inaysan markino wax markino shahwo ah ayna soo saarin aa dhici karto dhanka kalena markino waxaa dhici karto jidkii inuu markino xiran yahay jidkan waa jid dheer meelo badan oo kala duwan ayuu ka xirnaa karaa dabcan markino si guud markii loo fiiriyo labadaas markino qeyb ayaa lagu soo koobaa waa aragti fiican iyo si basic oo macaan in laba qodob lagu soo koobo oo mid warshaddii soo saaraysay waxaan rabaa in aad dib ugu noqotid bal warshaddii inay soo saarto isbeermihii ama shahwadii ragga ciladaha factoriska saameyna inay soo saari weysaan rabaa inama dib ugu noqotid aada umaadsan tahay waa su-aal aada u fiican yacni warshadda dabcan khalal badan ayaa ku imaan karo markino shahwada in lasoo saaro process markino ama jid dheer ee martaa oo ku xidhan maskaxda ku xidhan neerfaha markino ilaa iyo markino isku sii xidhan maxaan ku yihahdaa xaniyaha waxaa kaloo ku xidhan maxaan ku yihahdaa hormones ayaa ku tacalluqa iyadana oo markino ka mas-uula ama markino nidaamkan ilaaliyo in shahwadii lasoo saaro
marka in waxa dhici karto inuu khalal ku yimaado ka yimaanayo marka dhanka maskaxda iyo qaladka khalal ka yimaanayo isla markaana markana hormoonadii la rabay inay waxaan processkan in nidaamiyaan inuu khalal ku yimaado waxa dhici karto macaan ku yiraahdaa in xaniyaha la tirkooda inuu khalal ku yimaado khalalkaas wuxuu noqon karaa khalal marka uu ku yimid qofkii markuu dhashay kadib ama khalal oo qofkan maxaan ku yiraahdaa oo ku dhashay ama inta caloosha ku jiray oo la yimid tusaale ahaan waxaa ka mid a waxyaabaha marka qofku ku dhalan karo marka oo la yimaado in maxaan ku yiraahdaa qofkii xaniyihii booskii laga rabay ayna joogin ay ka raran yihiin marka meel khalad ay jiraan aad dhici karto marka ka soo qaado kale waxyaabaha qofka keeni karo markuu yacni weynaado waxaa ka mid a xididada markan oo dhiigga ka celiya xaniyaha waxaa loo yaqaana varicos varicosils inuu qofka develop gareeyo ama uu ku yimaado isla markaana varicosilkaas waa yani factor badan ama cunsur weyn oo ka qeyb qaata in shahwadii tayadeedii ay hoos u dhacdo yani waa cunsur aada u badan kasoolaan dadka especially maxaanku gaar ahaan dadka oo maxaanku yihahdaa taranka ka khalalka ugu yimaado qeyb badan oo ka mid ah waxaa markanoo lagu arkaa maxaanku yihahdaa inuu qofkii varicosil uu leeyahay qalalaad sheegtay doctore marka waxaan rabaa inaan kala saarno ma xanuunkii guud oo qofkii guud ahaan uu qalalayaya mase waa qalal ay qalalaysay keliya warshadii soo saaraysay shahwada qalalka waxaan ka wadaa marka qalalkii oo qofkii qalalaya maahan yani qalal waxaan ka wadaa kelmad carabi waa yani dhibaato ku timid ama markinoo ceeb ku timid yani warshadii aan ka wadaa ciladaa ka jirta aan ka wadaa waxaa dhacday in maaragtay warshadii cilad ay ka dhacday oo dad badan laakiin waxay aaminsan yihiin shahwadii baa la sameyn waayey caqligal maaha shahwaba inay u kaydsan tahay oo ay meel u taallo qofka aaminsan sidee kaga dhaadhicinaysaan in shahwadii loo sameyn waayey shahwada dabcan markanoo sameysay u baahan tahay qiyaastii maxaan ku yihahdaa xaniyaha unugyada ku jiro shahwada markanoo broceska ay qaadato qiyaastii ilaa muddo 3 bil ah ayay qaataa shahwo dhammaystiran in la suubiyo adiga qiyaastii wax waaye 7-4 maalin waaye laakiin 3 bil waa la dhihi karaa haa yani in ay markino ku qaadato marka shahwadii markino sameysay u baahan tahay markino waana shaqo markino waqti qaadata maxaan ku yihahdaa u baahannahay maxaan ku yihahdaa in waqtigaas la siiyo teeda kale waxaa u baahan yahay qofka markii taranka la kasoo qaado kala sameynayo shahwada markino in tira ahaan laftikeeda ay fiican tahay la rabaa qaabkeeda inuu fiican yaa la rabaa socodkeeda inuu fiican yaa la rabaa markina waana ka hadli doonaa haduu ilaahay raa inay samaysato shahwadii maxay u baahan tahay marka shahwada inay samaysato waxay u baahan tahay kow in nidaamkii maxaan ku yihahdaa hormoniskii inay fiican yihiin oo shaqadii si fiican usoo fiican yahay xaniyahana inay booskooda joogaan ee markino ay meeshooda joogaan isla markaana shaqadoodii uusan wax markino dhiba ka jirin oo si fiican markino u wado xaniyaha dabcan saan soo sheegnay waxaa dhici karta cunuga in ku dhasho qofkii xaniyaha markino xuubkan yaroo banaanka yaalo oo maxaan ku yihahdaa ma ahan xaniya xaniyaha waxaan ka wadnaa maxaan ku yihahdaa ukunta yarta oo ku dhex jirta ukuntaasaa marka ka mas-uul ah in markino ay shahwadii sameysmato marka ukunta waxaa dhici karta inuu cunugi ku dhasho inay maxaan ku yihahdaa meeshaan xuubkan banaanka yaalo inayna ku jirin ay markino kor jirto dabcan markii cunuga uu caloosha ku jiro sameysmaayo cilmiyan xaniyaha markino koray joogaan caloosha koray joogaan markii yani u dhasho waa soo degayaan marka waxay soo galaan meeshaas marmarka qaar waxaa dhici karta in soo degitaankii ama waxa loo yaqaana descendinkii in uu arrest ku yimaado ama uu meel cidlaa istaago isla markaasna hadduu meel qalada ku jiro in sameyskii uuna markino shahwadii uuna sidii la raba noqonayn bal waxaa dhici karta inuu cuduro kale markino u nuglaado inuu keeno waya waxaan sheegnay in shahwadii ragga taran la-aanta raggaan ka hadlaynaa daawadayaashu inay waxaan jeclahay nala fahamsan yihiin la socdaan waxaan sheegnay marka inta dhibaatada keeni karta taran la-aanta laba nooc inay tahay shahwadii sameysmi weysana waxaa keeni kara inay laba nooc tahay ayaan sheegnay steebka xiga maxay tahay marka dabcan sida loo wajahayo waxa waaye labada qof markii muddo sanad ah ay wada joogaan lamaanahan ka wadaa kabacdi ayay markino ay tala dhakhtar soo raadsadaan isla markaasna markino ay yidhaahaan markino ay cabashadooda soo gudbistaan
marka waxa loo wajahaa qofka marka hore waa la warsanaa, yani waxa way jaranjaro ayaa la marayaa qofka marka hore waa la warsanaa. Dabcan qofka ragga ayaa markino qofkii markino dhaqaatiirta aan markino taqasuskii kala heesto ama aniga oo kale dhaqaatiirta taqasuskii heesto magaalada joog ayay u tagaan ee kala xariiran dibkooda. Dumarkana dabcan waxaan rabaa in ayagana qaybtooda kale, yani ma akuraada dhaqtarka oo haweenka markino inay u tagaan ayagana si gooni markino loo baaro, raggana markii si gooni loo baaro. Marka tan ragga marka hore waxaa lagu bilaabaa maxaan ku dhahdaa in la warsado wax loo yaqaan history laga qaado oo la warsado. تصال عن لو ودي قفك معان كده أنت سنة حاس هاي معان كده هذا إن لو ودي قلمدي سماركنو سيت هاي إن ماركنو لو ودي معان كده هذا إن هر أوسو جورسدي يوم ماركنو حتى كهر إنه إلما حتى كهر لي هاي إن كله إنه ماركنو إلما هر أود هاي أما إلما بنان كجو هذا إلما إلما سوها لابا هذا يعني سؤاله ماركنو أنت سكوس أبسنا لو ودي كبعد إنه حلو جدا قيبت كل حكته oo maxaan ku raadaa loo yaqaan in qofkii physical exam waxa loo yaqaan ama ba yani fisito Soomaalida u taqaana loo sameeyo isla markaana yani jirkiisu guud ahaan qiime guud lagu sameeyo gaar ahaan markano xubinta taranka markano si guud loo markano in loo baaro ayadoo laga fiirinayo maxaan ku raadaa xaniinihii intay leegihiin ka soo qaada kala xajmigooda maxaan ku raadaa in meeshi loogu ragalay ay ku jiraan maxaan ku raadaa in xubinta taranka oo kale ka soo qaado kale ibta inay meesha saxda ku taalo inay isku oolin maxaan ku raadaa in xarunta taranka wax qalooc ziyada ah inay leedahay in kale yaani si markano general markano si guud in maxaan ku raadaa loo fiiriyo marka qaar waxa laga dhici ka taa in xanii maxaan ku raadaa la cabiro oo markano size koodi saxda ahay markano lagu fiiriyo laakiin marka qaar markano badana loo baahdo yaani in la fiiriyo waxa kale oo muhiim ah in markano la fiiriyo ayadana عندك هذا تكسر هذا لوكال فاريكوس المجرى مس مجرى حنيها وعمرك قارد عكرا إن أقصى ميزانية حدد ذي ديك علنا أي إن ماشي كجيران ماركنا وبر جرو مارك وحال روا إن له بيو مجرى مس مجرى بيزك ساس كد كبعدي ماركنا إن استيب ككل حاجة أما ماركنا تلعب هذا كل حكته وحواي أو يعني أساسي جاء إن قفكي محنك هذا لود درو يعني ديك يرو لقى قاضو إسلام مارك حسن الله بينا أي محنك هذا هرمون ذي markino maxaan ku raadaa inay sax yihiin ka soo qaada hormoonada la baaray waxa kamid hormoon loo yaqaan LH waxa kamid kale loo yaqaan maxaan ku raadaa FSH iyo maxaan ku raadaa mid kale oo asagana aad u muhiim ah oo loo yaqaan testosterone markaa testosterone waa aan waxa way maxaan ku raadaa waa hormoonka oo ragga lagu yahay markino ragnimada halkina cadeynaya waa marka in hormoonadaas la baaro haweenka waa laga baaraa ragga la tikoodana waa unsur muhiim ah waa maxaan ku raadaa muhiim waa ka bacdi waxa aadana muhiim ah in shahwadii la baaro shahawadi in la baaro isla markaana shahawadu waxa muhiim ah in maxaan ku raadaa ugu yaraan markana laba mar la baaro maayela shahawada markii yani baaritaanka warkana waa kala duunaataa xalayaaba baaritaanka waad iyo baaritaanka labaad inuu kala duwan yahay dhici karta marka waxa muhiim ah in la baaro waxa kale oo unsur muhiim ah shahawada markii la baarayo in qofkii yani in muddo ku siman laba maalin ilaa saddex maalin inuu san markana wax galma oo nusub inuu galmada ka istaago isma kaas laba inta macna inta shahawada markii la baaraayo waxa la rabaa qofka inuu maalin ii labo yaa laba maalin ilaa saddex maalin oo galma ka joogsado markaas ka bacdu shahawadi geeyo maxaan ku raadaa meeshii lagu baar lahayn ka bacdu hadana mar labaad loo baahan yahay waxa la rabaa in usbuuc uu yaraan laakiin oo u dhaxeeyo ka bacdu markii labaad la fiiriyo ka bacdu marka shahawadi la baaray hormoonadii la baaray maxaan ku raadaa wareysiga laga qaaday iyo maakin oo fiisida la suubiyo markii la isku soo jamciyo la isku soo daro aya markino akhbar markaas markino yani qofki talo yani bilawa qofki la si kara markino dibki jiro iyo dhanka uu muuqdo iyo markino sidii loo tacallahay way hey waxaan jaalahay daawadayaasha in si fiican u fahmeen sharaxaad aad u sareysa oo bilaw ila dhamaad isku xiran ayuu dhaqtarku bixiyay su'aalo yar oo ku gadaaman intaas aad sharaxday ayaan ku weydiinayaa doktore baaristi la sameynaya gabadhaan ama wiilkan oo ku yimid inkastoo hadda mowduucan uu gaar u yahay taranka taran la'aanta ragga laakiin waa ku imaanayaan intiiba sidee la tahay oo maadaama waxa uu takhasuska uu baaristaas yahay taranka yahay marka qaabkee qofkii ugu dhaadhicinaysaa inuu baxo oo uu shahwadiis ku keeno deedna aad baartid dabcan waa markii shahwo la baarayo iyo mowduucan maakino mowduuc xasaas ee waaye maakino oo maxaan ku dhahnaa very sensitive waaye laakiin markii arkino ay jir timaado ama markino dan timaado yani waa diintan waa ku banaantahay
معانكو هذا إن وكاس ومالد وركيد ودنيا هاي مركا واساس واي يعني إن قفكي يعني لبكي هيست ما كانوا حال الله هلو ويحان لو قمار منه وبارتانه ما كانوا والله صوبنا طبعا مركي بوكان كسو قادة كالعنى نوي مادان رقا يعني دوبر كما كانوا طبعا قيبتي كلو يبتقى يعني معانكو هذا رقا هاوينك لكن رقا مركي نوي مادان مركنو أن examination أصوبينه وحواي سقاس إهواي يعني وعارين كده حيسو يعني بوكان كاس لبارة يدختر كيس قوة كده حيوة أخبرت إنه قف كلامه وقعته ويحلو وارك إنه قف كلامه وقعته يعني مركي لبارتان كلاس مين أنا قف كله مركنو أن شغلة عن لوجا بحنا إنه ماشي جوجو يعني ما أركو مرك بارت ما كي شهود لبارة أنا ما عنكر هذا شهود قف يعني أيده لوجي شهود قف كم قاضو لكن إذا مركنو ويلكي وكو قادل هاي الله سيا قابكو قادل هاي الله شيغا ميانو كاسو ميل قرسودية ومحانكو لأساك وقارا ايو تغا محانكو لأساك شهودي ايو ماكنو سيدي كاسو قادل كلي يعني مركي كادل لبارا يمقف كادل ولقا بارا سوما مركا كاسو قادل اضو كادل باري سو كلي يعني بارتان كيا مهم وح يعني قفكين ميل قاس اه وسي برايفت اه ايو كسو قادل دونا كبعد المحانكو لهذا يعني سيداس ايا ماكنو قفكي لو عاود دونا وباركنو بارتان كيسي اللو سميد دونا دو لايرها أجن هاي شهودة إني ناشا محا مركي لقف كان قدر إنسان وصوقة سداكو إلى الإنسان ناشي شهودة وطبعا وسؤال في عنواي إن شهودة بك اللي قاعدة هايو إن وحلو بهاي هاي يعني يعني جد لمرة وحلو بهاي أرتكو شهودة معانكو لهذا قفكي شهودة كتمت إني عيادة بن ومالكنو كوبكي اللي سي إنو كسو شبه أرتكو een waxa loo baahan yahay kale qofka shahawadi markuu qaado markii yaani oo koobka ku shubo iyo macmalkii oo geelahay waa inay ka yaraata saacad gudahood waa inuu ku geeyaa yaani hal saac gudahood ama muddo ka yar waa inuu ku geeyaa si oo shahawadi wax isbeddel ugu iimaan waxa kale oo muhiim ah in markii qofkii ka soo qaado kale oo soo socdo oo markii inta meesha socdo inuu shahawadi yaani xogaa meel yar diiran oo uu geli ka soo qaado kale inta markii noo tiishu yar ama meel ku duubo inu jab galiyo markana jab kiis inu galiyo si yara ay u diirnaato aya markana loo baahan yahay inu meesh ku geeyo si markana shahoodi yaani tayadeedii markana aysan waxba iska bedelin dabcan markii yaani macmalka la geeyna shahooda yaani marosha bisma ahan laakin waxaaba badan anaasir badan oo kala duwan ayaa laga fiirinaya ya qadii oo qofki infected yahay waa suuragal laakiin waxa anaasirta ugu muhiimsan oo la rabo shahoodi in laga arko waxa kamida كو هرت ما كانوا إن حج حجمي أنت ده يعني إن معانك ولا فوليوم حلوية أنا شهودة قياستي وعين سكيرين معانك ولا هذا هل مللتر يا بر هذا 1.5 ملل إن سكير عامة ويح كير معانك ولا هذا وحلو قاضي إن شدة جت الله قاضنا يعني وحال رامك قياستي هل مللتر يا بر إلا إيشان مللتر إن شهودة حجمي أنت أسوي هلا ربع مركو قفك وصو ماركين أو مش كينا waxa kale oo markino aadan la fiirinaya shahawada markino tiradeeda markii ma yani shahawada la fiiriyo maxaan ku raadaa yani waxa oo markino in qofka oo yani qofka caadiga ah oo yani oo need isku soo dhaceen oo kale waxa la yaa shahawada inuu wax yar umoodo shahawada waxa la rabaa markay normal ka tahay yani qofki waxa la rabaa 20 million per milliliter yani concentration aan laakin oo cufka shahawada inay tahay la rabaa yani markii yani normal ahaan salaan hadii ay maalkino 215 milyan haday ka yaraato halkii ml waxa loo qaadanaa maxaan ku raadaa inay shahawadaas ay macan yani ay jirinta ama ay maalkino yarta ha loo qaadanaa marka waxa la rabaa qiyaas intaas inay taal rabaa yani 20 milyan iyo macayni ka badan aan la rabaa inuu qofki keeno waxa kale la rabaa maxaan ku raadaa shahawadi maxaan ku raadaa concentration-keeda maalkino intaas yahay waxa kale la rabaa shahawadaas soo sheegtay maxaan ku raadaa shahawadu waa nooshahay waa socota marka shahawada socday sameysa aan waa dabaalata marka waxaa la rabaa in ayada la dikiyo dabaashi inay isla markino aysan ka yareen xajmiga loogu talagalay inay isla ka yareen markino hadii intaas oo ka soo qaada kale boqolkiiba konton ka yar shahawadii haday yani ayna dabaalanin aan markino waxaa dhici karta inuu markino dhibaato ay timaado waxa kale aadan anaasirta gumiyusan la fiirinayo kamida yani shape ama shakliga ay u egtahay يعني ها وإني إذا ما أركينه أيضا أي أنت اللي ربي إيه نقطة مركب حياة بس يعني دم أيا لقى فيرنا كركون يعني كرك شهود مركب دنيك لينكيني وبارسان ما
baaritaanka saa samaynaysaan qofki marka u diraysaan ma qalab baad siinaysaan mase sida abaalkan oo kaleeta injirkan ama caagan oo kaadidoo kaleeta lagu soo qaado ayaad siisaan qofka mase wax gaar oo unigu ah oo lagu talagalay oo qofka u soo qaadanayo aad siinaysaan baa jiri dabcan maarkino koobka la siinayo ama weelka lagu soo shubaya shahwada wax badan kama duuna kan kaadida lagu soo shubo wax badan kama duuna muhiimadda wax waa in uun yani sambalkii la keeno brosaska la marinayo marka baaritaanka kala duwan laakiin markii qofka uu soo qaadayo kama duuna markii qaabka kaadida dabcan kaadida ay ku timaado ishaawada ay ku timaado waa kala duwan yihiin laakiin dabcan markii sambalkii qofkii ishaawada uu keeno markaasay baaritaan marta laakiin soo diyaarinta waa kala mid maxaan ku dhahdaa kaadida si isku xiran aan u hadalna mowduuca uu socdaa hadda waxaa noo dhibi marka idinkii idin soo gaartay shahwadii waa soo qaada qofkii waa idin keenay waxaad sheegtay hal saac inuusan dhaafin inta uu haysanayo oo uu soo yaro xafido waa laidiin keenay hadda waxay taallaa shay baarkiinni kadib maxaa dhacay dabcan saan soo sheegnay jawaabdii markii la keeno maxaanku dhahdaa waxay gashaa baaritaan ay gashaa markay baaritaan gasho waxaa la suubiyaa maxaanku dhahdaa andaad microscope ayaad lagu fiiriyaa maxaanku dhahdaa weynaysada lagu fiiriyaa kabacdi maarkino shahwadii ayaa la tiriyaa dabcan dadka takhasuskeeda ayaa sameeya maxaan ku dhahdaa inay shahwadatore raalleedoo ah dadka la daawanaya iyo kuwa dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inay ku xusulaada fahamka shahwadiya la tirina dabcan waa arrin maxaan ku dhahdaa cilmiyeysan waaye mana ahanen maxaan ku dhahdaa wax oo kow laba saddex afar la leeyahay laakiin under the microscope qaab loo tiriyo iyo qaab loo xisaabo haad yani shahwadi dabcan ayadoo socoto dabaalanaysaa laga arkaa kabacdina qaab loo tiriyo process la maraa jiro kadib ayaa maarkino laga soo saaraa resultigii la arkay kadib ayaa bukaankii lala wadaagaa wixii ka soo baxay dhalma la-aanta taran la-aanta ragga daawo ma leedahay dabcan su-aal aada u fiican waaye waxay ku xiran tahay dhibka yacni jiro meeshuu ka yimiday ku xiran tahay dabcan maxaan ku dhahdaa saan soo sheegnay maarkino laba qeybay martaa maxaan ku dhahdaa shidada jirto in warshadii oo shida ka jirto soo saari lahayd iyo in waddadii xiran tahay ay soo saari lahayd tusaale ahaan qofka maxaan ku dhahdaa wuxuu noqon karaa si kale haddii loo dhigo markii baaritaan loo suubiyo qofkii inuu shahwo lagu arkay baaritaankii qofaa la baaray shahwadii ayaa lagu arkay maxaan ku dhahdaa baaritaankiisii ama qofkii markii la baaray wax shahwo ah laguma arag yacni wax mini ah oo nool laguma arag meeshii isbeermadii okay yani okay sambalka okayna siman aa loo yaqaanaa waxba laguma arag oo maarkino nool marka waxaa loo tixraacaa yacni dhibkii meeshuu ka yimid haddii warshada ay ka timid dhibka waa dabcan warshadii maarkino sababta keenta la ogaadaa hadduu jidka xiran yahana waa in la ogaadaa jidka meeshuu ku xiran yahay kabacdina maxaan ku dhahdaa sidii lagu fur lahay maarkino falankeed la galaa yacni si guud haa daawada saas waay marka maxaan ku dhahdaa tusaale ahaan haddii uu cunsurka yahay kasoo qaada kale cunsur keenay maxaan ku dhahdaa in cunugii oo ku dhashay xanayihii inay booskooda joogin maxaan ku dhahdaa in booskooda lagu soo celiyo maxaan ku dhahdaa haddii suuragal tahay haddii uu varicosil waxa loo yaqaana ama xidadadii barbarnaa ay jiraan in xidadadii qaliin loo sameeyo oo maarkino saas lagu daaweeyo haddii jidka xirna shahwada ee mar lahayd uu xiran yahay in la ogaado meesha uu ku xiran yahay baaritaan la geliyo isla markaasna maarkino sidii lagu fur lahay maarkino la sameeyo waaye doctor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalan mowduuca aan la xiriirin marka maadaama aan ka hadlaynay daran la-aanta ragga waxaa dhacda mararka qaar in laisguursado deedna markii wiilka iyo gabadha ay isguursadaan ay dhici weyso waxaan dabcan sidaa ay la tahay shahwada sayga waxaa laga rabaa meel baa la rabaa inuu gaarsiiyo meeshii uu gaarsiin waayo kadib labadii qofood ay suurtogeli weyso inay wax isku dhalin waayaan marka arintaasaan rabaa bal inaa wax yar naga qanacsadaan iyo daawadayaasha midda ahaa maarkino seyga ayaa meeshii la rabay gaarsii waayey maarkino wax badanaa ka soo noqonaya
ninka ama ragga ay kama masuul lahaa markino maxaan ku raad inay meel gaartiyaan maxaan ku raadaa in shahwadii meesha ugu sokeyso oo marinka yani dhalmada ayay dhigaan maxaan ku raadaa raggi shahwada ayada iskeed u dabaalato maxaan ku raadaa in certificate markino meesha ugu horeysa afka gasho ka bacdiina maxaan ku raadaa in venue tibirsa gasho meeshi bacriminta ka dhici iska gaarto marka yani raggu ayagu markino kuma lahan in yani meeshi la rabay gaarsii waayeen maaha dibka wuxuu ka iimaanaa hadii shahwada oo dibka jiro shahwada hadii se dabaala karin shahwada hadii se tiradii laga rabay aysan gaarsiisnin shahwada hadii qaabkii laga rabay ka xun tahay hadii ayna meesha shahwo jirin maahan macnaheeda ninka ayaa markino shahwo daayay shahwo yani meesha ku shubay macnaheeda maaha shahwadaas maxaan ku raadaa noolihii ilmuhu ay ka samaysmi lahayn ku jira maaha dabcan waxaa dhici karta inay markino secretion kale mar walba soo deynayo qofkii laakiin muhiimadda waxa waaye shahwadii meeshii ma la dhigay tiradii laga rabay ma tahay socodkeediina ma fiican yahay kabacdi maxaan ku raadaa haddii marinka markino dhalmada oo dumarka haddii uu normal yahay insha allah tacaala markino waxaa la rajeynaya inay guul markino uu soo hooyaan hadduu ilaah ilaah waxyaaba mineralis ama macdan ah oo qofka maaragtay inay spermiisa ay dabaalato suurtogeli weyn ah oo ka maqnaa kara ma jiri karaan sida caadiga ah waxaa sax ah qofka markuu isku dayayo maxaan ku irahdaa ilmo markino inay qofkii ay qaado ama markino ilmo haa waxaa yacni sax ah ama markino lagula talinayaa inay markino multivitaminiska wax loo yaqaano multivitaminiska inay qaataan multivitaminiska yacni waxay ka caawinayaan qofkii caafimaadkiisa guud waxay kaloo ka caawinayaan tayadii iyo maxaan ku irahdaa shahwadii ka caawinayaan multivitaminiskana ayagana dumarka oo kalena markino ayagana tayadooda inay dhanka dhakhaatiirtooda kale ka qaataan ayagana waa loo baahan yahay marka guud ahaan ayadoon markino la dhihinin yani qofkan vitamin ama canaasidaa ka maqan haddana waxaa yani markino lagula talinaa ama muhiim ah in uu qofkii multivitaminis qaato si uu markino u xoojiyo tayadii maxaan ku irahdaa isbeermadiisii ama shahwadii wayahay doctore mawduuxa aan soo noqonayaa laba su-aalaan rabaa inaan kaa weydiiyo kadib waa soo xiri doonaa haddii ilaahaydmo bulshadu waxay ka aaminsan yihiin aragtiyo ah in aysan suurtagal baahayn muqdisho in maanta lagu samay karo baaritaan shahwo nooca rabta ha noqoto oo aysaba steefkaas xamar iyo soomaaliya waxaan ognahay oo markhaati ka tahay nin dhallinyaraho wax soo barta takhasuso sameeyey waddanka dibaddiisa baajkiisii masarkiisa kusoo diyaariya tahay laakiin anuu waddankan joogay waxyaaba badan wax ugaalo ahay muqdisho ama soomaaliya toddobaadkiiba intaasoo boqol oo qofa waxay u bixi jirtay caafimaad alxamdulillah maantay sidii ma ahan laakiin weli mawduucyo aan soomaaliya waxaa jira aan mustakafi ahayn ma aaminsan tahay inay ka mid tahay baaritaanka shahwada in soomaaliya loogu sameeyo muqdisho loogu sameeyo heerkii la rabay inaysan weli gaarin amaba aysan bilow jooginba aad u mudan tahay horta in shahwo la baaro waxaada markino xamar ku cusub maahan mudday markino jirtay waana waxyaaba markino aasaasiga ah oo baaritaanada aasaasiga ah oo isbitaalada markino badankood ay suubi karaan waa dabcan markino leeyahay waa la suubi karaa yacni waxaan ka hadlaa aasaasiga shahwada baaritaankeeda waxyaaba shahwada baaritaankeeda ku saabsan oo waxaa jira markino advanced ah oona anaga aana weli gaarin oo waddanka aana wadin laakiin aasaaska muhiimka ah oo markino yacni akhbaar badan bukaanka markino laga heli karo waa la suubiyaa baaritaano kaleoo asagana markino dhanka taranka ragga oo markino loo baahan yahay haddii markii baaritaanada basiga la sameeyo loo baahan karo oo waddanka yaallo waa jiraan kuwo kale oo markino loo baahan karo aan laakiin waddanka oolin waa jiraan laakiin marka ugu horeyso waxyaabaha basiga laga bilaabayo dabcan waddanka markino waa yaallaan isbitaalo badanay yaallaan dhakhaatiir badan oo markino maasha allah soomaaliyeed ayaana markino suubiso ugu dambeyntii marka doctore bulshadana daawanaysa telefishinka shabeelle naga daawanaysa raadigiisana naga dhegaysanaysa mawduucan dee bulshadu waa isku dhex jirtaa mid ehelkiisa qof ka tirsan xanuunkaas uu hayo mid uu asiga shaqsiyan hayo cid walba allah ka nijeeyo laakiin maxay tahay dardaaranka iyo talada aada u diraysid oo caafimaad aada u maadsan tahay waa markino talo fiican in loo soo jeediyo dadka loo baahan yahay kow yacni sida si guud ragga markino waxaa la faraa ama lagula dardaarmayaa in caafimaadkooda guud ay markino ay daryeelaan waxaa la yidhaahdaa
wixii ninka ragga ah caafimaadkiisa guud u fiican ayaa shahwadiisana u fiican. Marka waxaa la rabaa qofka si guud inuu caafimaadkiisa maarkino u daryeelo. Maxaa ka mid a marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu maarkino si joogto ah oo exercise u sameeya ama maarkino aalameetadii jimicsi oo u sameeya loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay maxaan ku raadaa in oo yacni sigaarka inuu la dhuuqin oo iska ilaaliyo. Haa, waa u daran yahay sigaarka, waa kino cabitaankiisa waa u daran yahay, shahwada tayadeeda iyo maarkino iyo qualitygeeda waa u daran yahay maxaan ku raadaa, iyo socodkeeda iyo wax dhan waa saameynaa. Maadooyin badanoo waxaa jira toxic ah oo sigaarka ku jiro oo maarkino haa dilaayo shahwadii, marka waa u daran yahay. waxaa kaloo maarkino ayadan lagula dardaarmayaa oo maxaan ku raadaa qofka culays hadduu jiro, qofka hadduu culus yahay miisaan leeyahay inuu miisaanka oo maxaan ku raa iska dhimo. Maxaa yeelay miisaanka badan shahwadu waa u daran yahay culayska. Laba qaab ayaa maarkino ugu muhiimsan ugu daran yahay. Mid, shahwada maarkino waxa waaye culayska, qofki markuu culus yahay dabcan qofka cajiridiisana maarkino waa waaweyn yihiin, maarkino barur badanaa saaran. waxaa dhacaysa marka in xaniinyihii meesha ku jiray inay maxaan ku raa labadii cajir ay ku dhex jiraan ay marka maarkino maxaan ku raadaa kuleel ay dareemaan aad iyo aad maxaan ku raadaa haa aad iyo aad. Marka xaniinyaha banaanka waxay u yaalaan inay maarkino yaro qabow yihiin, waxaa la sheegay in maarkino laba digri inay ka hooseeyaan jirka kale. Marka haddii oo qofkii maarkino cajiro waaweyn oo culus haddii la saaro oo maanta dhan joogto ah, waxaa dhacaysa in shahwadii tayadeedii ay aad hoos u dhacdo. waxaa kaloo jira yacni baruurta badan waxay maarkino u bedeshaa cunsurkii maarkino testosteronka dad kasoo hadalnay inay cunsur kale u bedesho maarkino estrogen loo yaqaano, isla markaana ay maarkino ay saameyn ku yeelato sameeskii maxaan ku raadaa shahwada. marka qofku waxaa la farayaa inuu culayskii maarkino iska dhimo la faraa. waxaa kaloo ayadana la farayaa oo maarkino dardaaran maarkino ah in yacni waxyaaba kaloo kulalkee, tusaale ahaan waxaa dhaqana dhalinyarada siiba u badan yihiin inay maarkino laptops ay maarkino dhabta ay saartaan laptopkan maarkino battery hoos ku leeyahay kuleelo maarkino sameynaa. Haa, marka maxaan ku raadaa haddii qofka uu si joogtaa u isticmaalo maxaan ku raadaa wuxuu saameyn ku yeelanayaa in ay shahwadii qualitygooda maarkino xumaado. iyo anaga qaybteen haddana quseeso yacni oon ka hadlayna maarkino taranka waa u daran yahay, maxaa yeele kuleelkaas waa u daran yahay oo xaniinyaha la kulmaa. Haa, shahwadii qualitygeeda waa maarkino wuu dilaa. marka haddaan soo gebagabeeyo, qofka si guud waxaa la rabaa maxaan ku raadaa in oo yacni caafimaadkiisa guud, cuntadiisa, exercise-kiisa, yacni waxaa la rabaa qofka inuu cunto fiican cuno, inuu dhaqaaq suubiyo. waxaa kaloo ayadana cunsur muhiima ah qofka inuu maxaan ku raadaa hurdo fiican inuu helo. qofka hadduu si fiican u hurdo maxaan ku raadaa waxay caawinaysaa in yacni shahwada sameeskiisii uu maarkino si fiican noqdo. yani sida caadiga qofka habeenka hurda waxaa larabaa markino waqti fiican oo maarkino ku filan 6-8 hours maarkino oo hurda ah, 6-8 ka wadaa saac oo hurda ah inuu qofkii maarkino oo helo. raggan ka hadlay anaga macnaha waxaan ka hadlayna waa rag waaya, raggan ka hadlayna dabcan hurdadana qof kasta u baahan yahay. waa taa daawadayaal, intaas aan kusoo gabagabeyna wareysi aad u xiiso badan, waxyaaba muhiim aan uga hadalnay, aad baan uga mahad celinaynaa doctor xamarti ugu ahaa barnaamijka ee doctor Suweir Axmed Barre oo ka howlgala isbitaalka Cosoble Speciality Hospital ee magaalada Muqdisho. dhakhtarka darajadii 1aad iyo 2aad wuxuu kusoo diyaariyey waddanka Chinaha, waxauna kusoo taqasay cudurada ku dhaca kaadimareenka iyo taranka ragga. doctor aad baan kaga mahad celinaynaa waqtigaadinbarnaamijkan lacayna daawadayaal, intaan kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.